qaar kamida madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo maanta qaar kamida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceyrigaab ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ugu baaqay inuu soo celiyo gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Haaji Faarax oo ay ku tilmaameen inuu yahay gudoomiyaha hawlkaray waxana ay madax dhaqameedkan iyo waxgaradkan oo arintaasi ka hadlaya hadalladoodii kamid ahaa waxaan halka ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliland inay gudoomiyihii maxkamadda gobolka soo celiyaan ninkaas wuxuu ahaa nin xilkiisa ka adag shaqadiisa si daacad ah u shaqeeya oo gobolka si aad ah runtii uga shaqeeyay xukuumadda waxaanu leenahay ninka in lagu soo celiyo shaqadiisii oo aan laga bedelin baanu ka codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirkiisa cadaaladda daanu nahay jiif caaqiladii gobolka Sanaag waxaanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa xukuumadda inay gudoomiyihii maxkamadda gobolka odayaasha qaybta Sanaag bari haddaanu nahay oo gobolka waxaanu halka ka codsanaynaa ama uga soo jeedinaynaa dowladda gudoomiyihii Cali Sidiiq oo la bedelay in gobolka lagu soo celiyo isagoo waxqabad badan qabtay isagoo magaalada gobolka daafihiisa iyo gudihiisaba wax badan ka qabtay isagoo nin aad iyo aad dowladda wax badan ugu qabtay dadka weynaana ugu qabtay waxaanu jecel lahay haddaana odayaasha gobolka Sanaag ninkaa in la soo celiyo sababtu waxay ku tahay dadka hadday ninkii wax qabta waa loo og yahay dadka ninkii wax qabta waa loo og yahay nin wax qabtay buu ahaa gobolkana wax badan ka taray dad badanna kala gooyey howlo badanna fuliyey dadkana nin loo og yahay weeye aanu nahay odayaasha beesha Sanaag annagoo ku hadlaynaa afka beelaha waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Cali Sidiiq nin wanaagsan oo aada u shaqeeyey gobolka iyo daafihiisii hareeri ka shaqeeyey dadku aad iyo aad u jecel yahay lagana rabo buu ahaa wax badanna qabtay si badan uga shawlgalay waxaan leenahay xukuumadda Muuse Bixi uu yahay madaxweynaha iyo odayaasha ninka aad iyo aad baanu leenahay in gobolkii uu ka hawlgalay ama hawshiisa laga yiqiimay in ninka loo soo celiyo saasaanu taageeraynaa baaq ayagaa soo taageersan gudoomiyihii maxkamadda gobolka ee Cali Sidiiq iyadoo uu ahaa ninkaas nin waxqabadkiisu uu muuqdo nabadgelyada shaqadiisa kalsoonidiisu ay mid ahayd waxaanu leenahay wuxuu ahaa nin mas-uul ah nin diinta waaqifsan nin sharciga yaqaana waxaanu xukuumadda hay-adaha dawliga iyo kuwa ninka in xilkiisa lagu soo cusho Sidiiq oo la bedelay waxaanu sheegay maxkamadda sare ninka wax qabtay lama bedelo dee ninka wax qabto cadaalada fiican lama bedelo kaa wax qaban baa la bedelaa kasoro badan ayaa waxba qaban baa jooga maca dugmati dowladda ku sheegay waa voucher kuwaana qaatamay ninka wuxuu ahaa nin daafaa gobolka Sanaag bari iyo galbeed bay bixisay waxyaaba badan kasoo qabtay igaa ciil dibil gaari meelaan ciil dowladda way gaadhin waxaanu leenahay gudaha maxkamadda gudoomiye dadka u soo noqo soo ninkaas soo celi sidaas waayeelka horeba ku baaqay banana taageeraya in ninkaa loo soo celiyo isagoo meelo badan oo bari ka mid ah gaarsiiyey xukunkii dowladda oo ka hawlgalay yube iyo meel la mid ah ninka waxaan taageeraynaa in lagu soo celiyo xilkiisii si kastaba haatee gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Haaji Faarax ayaa dhowr jeer oo kala duwan gaaray deegaano aanay hore dacwadu gaarin isagoona deegaanadaasi ka soo fuliyay dacwado kala duwan kuwaasoo intoodii badnayd lagu guuleystay waxaana ay dadka deegaanadaasi inta badan uga mahadcelin jireen hawlkarnimadiisa isagoona dadkaasi ugu tagi jiray deegaanada ay arrintu ka taagan tahay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyrigaab